السلام عليكم فيديو وحنو دوبيا فرحية فرحية كبيرة إن فرحية ساد أكتر هيبة أنا جو إنتان ولا لي حمانت هذا أقول رقعة قيد صور كام قاعدين لكن وابن صوش هي جاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نسحبت وسلام انتهين مهل والبود ونذا دافع ذا كجوكتان ومركل يولالكين حنف حاج محمود وإذن كل هذا لايدانا ميديا فضلا هدي أكو عصب تاي تشانل كيغا سبسكرايب كلبكوسي وشير كلا دافين لايقنا داعكوسي نمبالك أما ديقالك قرالك سيداها أسودا دوحو شالي هدينا داوين جرتي سبسكرايب الآن فضلا ما انتي نو سرادي قوما سن قبل الكنا فرو سي ايكو سو قاران موخال والبان سو قرنو يسكو سو نغدو عن او ناكسن اي موخال عصب ما انتو حان اذين هاينا ور عصب او كسو كردي مسلسل كي صفية تسمو صفية تسمو مركي سو دوبتي فيديو دير اي كاقا هدليس اي اوغو مقا عدرتي تاني واشي كذي دي ستحات haddana wixii soo dubtay kaliib gaaban oo ay ugu talagashay ama ku socdo farxiye kaba yare ya tura sababta ay farxiye yare ay kaliib ugu soo dubtay ee telefoon ugu diri wayso waxay kaliibka ku sheegaysa ama public ay soo dhigaysa muxuu yahay waxa jirtay ay leedahay anaga markii aan wada hadli jirnay aniga iyo Cabdi Ciise Cujoon markaan wada hadlaynay wax walba uu i dhohan waan sameey jiray maalin ayuu isoo wacay aniga oo busy ah markaas ayuu igu yiri yaa la hadlaysay waxaan ku yiri farxiye kaba yaraan la hadlaayay markaas uu yiri qofka aan la hadlaysi sabir iga soo qaad screenshot ah markaas farxiye aan wada hadlayna ayadana garan cad ayay sidataa anigana baat yar oo dhinac ka jeexan ayaan sitaa hadii lagu arko baraha bulshada alaabteeda maqan oo horey u soo sheegay sabiradii horeba aan u diri videoyada aan horey u diri ayuu ku jiraa marka walaasheeda xumaanteeda iyo qaabdaradeeda iyo sabradeeda inaan baafiyo ama baraha bulshada dhigo ma jecli mana jecleen sidaas darteed hadda si public ayaan ugu cadeynayaa khaladkaas inuu iga dhacay ramadaanna waa lagu jiraa inay isaamaxdaan rajaynayaa marka muuqaalka koow ayaad ku soo dhigaysateen ba haddana warkiyo dhameystiran oo faahfaahsan waxay inuu akhrin doonto Safiya Tusmo Asalaamu Calaykum fiidiyo waxaan u duubayaa farxiye farxiye kaba yare een farxiyay saad ogtahayba anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaaday laakiin waan soo sheegay inaan soo qaaday anuu sawirkaasan qaaday wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan een ka hadlayo ku jiraa marka een waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay een hadii fiidiyaha sawirkaasi uu soo baxo isna the video is a picture is a screenshot picture is a telefoonkii ugu qorin labadeenaba aan ku jirno aniga iyadaba aan ku jirno wada hadlayno hadii uu soo baxo wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo een ayuu ku jiraa een ummada Soomaaliyeed saasoo u gaadan garan cad bay xiran tahay waxaan ku dhahdaa labadeenaba waan ku wada jirnaa aniga iyada anoo bila xijaab oo baatiro waxaan ka jeexan xiran iyo iyada garan cad xiran baa ku wada jirnaa marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas assalaamu calaykum السلام عليكم فيديو وحنو دوبيا فرحية فرحية كبيرة إن فرحية ساد أكتر هيبة أنا جو إنتان ولا لي حمان ترى أقول رقعة قيد صور كام قاعدين لكن وابن صوش هي جاي إن صو قاعدي أنا صور كاسن قاعدي وحكو ترى لافت أنا جاي جم مقن إن كهد لا يو كترى مركا إن وحن أدوبيا كليب كان وحيت هاي هدي fiidiyaha sawirkaasi uu soo baxo isna the video is a picture is a screenshot picture is a telefoonkii ugu qorin labadeenaba aan ku jirno aniga iyadaba aan ku jirno wada hadlayno hadii uu soo baxo wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo een ayuu ku jiraa een ummada Soomaaliyeed saasoo u ogaadan garan cad bay xiran tahay waxaan ku dhahdaa labadeenaba waan ku wada jirnaa aniga iyada anoo bila xijaab oo baatiro waxaan ka jeexan xiran iyo iyadoo garan cad xiran baa ku wada jirnaa marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas salaam aleykum kuleeta ba hadalkeeda waa dhageysateen Safiya Tusmo qaabka uu ku baxay sabirka qaabka ay screenshot ka ugu qaaday telefoonkeeda iyo waxay leedahay aniga qof madiida la saaro ayada dhan la dhaabayo dhoobay dhaab looga keenayo ida dhan daadhan laga dhigay ayaan ahaa ninka wuxuu iga dalbo ii wuxuu i dhaho ii wuxuu ii diro binda madiidi jirin liano aniga madiida bligu akhriibo afgooya li ii tagi lafasagaara la isku soo garaaci waa lii soo filfiliyay tiri miirkeega ba ma joogin qof miir leh ma ahayn markuu ii dhaho yaa la hadlo saawaaba nix jiriyay leedahay
أبا لا هدلاي هو يلا هدلاي أدير لا هدلاي ولا لا لا هدلاي صحي ولا هدلاي أوكي هدي أي رون تهاي أسكريد شوت إيجا سوقات أن أركو ساس إيو دي جري أي لاذا أني غاني عبسي أن كقبو أساق درتيس قفكي مركز أن لا هدلاي أبو مرحلة دو كسوغن يهي إنو خابن يهي إنو دروتو إنو درامن يهي ما بفيرينين أسكرين شوت لنك خاذ جري وانو أدري جري أي لاذا هاي هدي سبيرة داس لغو أركب براها بلشادة وحي كجران ألابتا إيغا مقان هوريبا أن أدري أو عبدي عيسى عجون عجين بونشو أسهاية معنا فارميز بحي نادرتا عجينو عجينو إله مك عبستدو هذي عجين رمضان الوجراء إله دبقيني دبالجين ناف marka sawirada ee meeshaas inay ku jiraan ayaa macquul ah yaani waxay leedahay hadii idu is dhiibti wax walbo banaanka la soo dhigo diyaar banaanku ay amalayo agtahay hala soo marka hala la socdo khaladkaas aniga ayuu iga dhacay ay leedahay farxiyeena ha ogaato marka barteeda ay ku soo bandhigtay sidaas oo la socdo asxaabta assalamu alaykum fiidiyow waxaan u duubayaa farxiye kabeere فرحياي ساد أكتهيبا أنيقو إنتان ولا لي حمانتا دا أقول دقاقي صور كام قاضي لكن وابن صور شيء إن صور قاضي أنا صور كاسن قاضي وحكوشرا لافتا أنا جاي جمقن إن كهد لي وحكوشرا مركا إن وحن أدو بيا كليب كان وحيت هاي هدي في ديها صور كاسي وصوابحه إسنا دي فيديو إس بيكتشر إس سكرين شات بيكتشر إس تليفون كذي تليفون كي بقرين الله بدي النبأ أم كوشرنا أني يدبا أم كوشرنا وضع حد لينو haddii uu soo baxo wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa ummada Soomaaliyeed saas uu ogaadaan garan cad bay xiran tahay waxaan ku dhahdaa labadeedaba waan ku wada jirnaa aniga iyo iyada anoo bila xijaab oo baakiro waxaan ka jeexan xiran iyo iyadoo garan cad xiran baa ku wada jirnaa marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas salaam aleykum salaam aleykum fiidiyo waxaan u duubayaa farxiye kabeere farxiyay saad ogtahayba anigu intaan walaalay xumaantada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaaday laakiin waan soo sheegay inaan soo qaaday anu sawirkaasan qaaday wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayo ku jiraa marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay hadii fiidiyaha sawirkaasi uu soo baxo isna the video is a picture is a screenshot picture is a telephone key ku qorin labadeenaba aan ku jirno aniga iyadaba aan ku jirno wada hadlayno haddii uu soo baxo wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa ummada Soomaaliyeed saas uu ogaadaan garan cad bay xiran tahay waxaan ku dhahdaa labadeedaba waan ku wada jirnaa aniga iyo iyada anoo bila xijaab oo baakiro waxaan ka jeexan xiran iyo iyadoo garan cad xiran baa ku wada jirnaa marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas salaam aleykum aye marka xaalka saanaas barooya horta anuu waxaa la yaabay aan kaftama xoogo naagta ninay jeceshahay waa jeceshahay wixiis rabay siihe siis rabay u yeelay xaalka markii xumaado soomaaliya oo dhan maxay ugu siman tahay an waa lii sixri an madiidaa liigu akhri waa lii afgembi yacni taasna kaftanay ahayd sidaan ognahay gabdheena soomaalida qabiil kasta ha ka soo jeedaan nooc walba ha ahaadaan nin walba ha jeclaato ama nin iyada ku heeb ah ha jeclaato ama nin ayada aan ku heeb ahayn ha jeclaato oo jacayl hala samaysa ama caanshaq ama ha guursato ama saaxiibtinimada oo keliya arinta ha ku akaato markii ay wixii dhammaadaan si walba ha u dhammaadaan ama xumaan ha ku dhammaato ama samaan ha ku dhammaato maxay beri u dhahayaan aniga ninkaas waa jeclaa jeceylka u qaba iga zaa'id caleeyay aniga qof is-ogba ma aheen waxa iwaalaay aniga dhan iwaalwaalaay oo iwarwareerihay jeceylas ahay wax ihaay walaalay wareeras ahay wax ihaayay walaalay wareeras ahay inay dhahdo maxaad diidaa wax ihaay walaalow jeceylas ahay inaan dhahdo maxaad diidaa ay mar walba dhahan waa lii sixri madiida lii wakhri waa lii filfili macalinaa liigu tagi mowmarig waa liiga masaxi ani dhan ma joogin sing ahay ma ogi adiga ani dhan dhaadhaanan ahay ani dhan sikalsikalan ahay haddan miirkeega helay mar oo jaa ay xeer iyo fandhaal kala dhaceen weeye ma ogtahay dee waa markay xeer iyo fandhaal kala dhacday
oo halka halka ugu dambeeyay fiidiyowga halkaan ayaan ku soo gabagabeeyay kaftan iyo baashaal ay ahayd waa mahadsantiin meel walba dunida daafeed ag jirtay nabadiino iyo nolol aan jeclahay.